Puntland waa inay joojisaa xukuumadda dilka ah ee lagu fulinayo carruurta aan gaarin da'da 18-ka. Waxaa sidaas sheegtay hay'adda UNICEF. Hay'adda UNICEF ayaa sheegtay inay si aad ah uga xun tahay dilkii 4 dhalinyaro ah oo ka mid ahaa 10 nin oo toddobaadkan lagu fuliyey xukun dil toogasho ahaa deegaanada Puntland, kuwaasoo lagu eedeeyey dembiyo ay galeen iyagoo carruur ah, iyadoo la sheegay inay ahaayeen Al-Shabaab. Xukunka iyo dilka ayaa waxaa riday maxkamadda military, kuwaasoo aan lahayn nidaam gaar ah oo ku habboon carruurta sida ay sheegtay hay'adda UNICEF. UNICEF waxay sheegtay in maxkamadihi military ee riday xukunka aysan lahayn nidaam gaar ah oo ku habboon cadaaladda carruurta, horeyna guddiga hubinta da'da ee Puntland waxay xaqiijiyeen in dhalinyaradan ay ahaayeen carruur xilliga la qabtay, sidaas darteedna aan loo xukumi karin dil. UNICEF ayaa ugu baaqday Puntland inay joojiso xukunada dilka ee carruurta oo ay ku dhaqmaan sharciga xuquuqda carruurta iyo habraacyada cadaaladda ee la jaanqaadaya shuruucda caalamiga ah. Waxay sidoo kale ku boorisay in carruurta ku lugta leh kooxaha hubaysan loo arko dhibanayaal oo aan lagu maxkamadayn maxkamadda military. Hadalkan UNICEF ayaa imaanaya iyadoo Puntland ay sabtidii dil toogasho ku fulisay 10 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo horey loogu riday xukunno dil ah.